gifted and safi. Ramadan Mubarak, Koli Records. Ramadan Mubarak, لكل مسلم. شعر الذي فيها ينازل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإن سلام دما ولا الله كجر جنال كيغا ومركا لئي موقال عصوب سور دوادة رمضان مبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. عن رجينا إنا إي عافي ماد غبتين سنا أني قبو عافي ماد غبو سو سور دوادة إن شاء الله هل كان أفورا كسو ميسد ونير إن ربا إنا إن اللقاء يبصدو والروتي روغ روح بدن إن بعادي إهين سيدا هر دعب كسو أركتين أما فيديو محال دهاي هر دعيسة جواب بالله ونوا وجدين كوب كاس عانا قندعها إي وجري een haafiran uga darsaday iyo cusbayar halkaan ay alaabta ii wada taala codka waa saaru haya insha Allah halkaan subaga ii ugu jira laba qaade eh ma badno balse waxaan sameey doonaa wax yar oo aniga igu filan een waxaan ku darsan doonaa sokor yar aan ku darsan doonaa rootigan soo baroobay aad iyo aad u maxal dhaha ilmaha ay u jecel yihiin een hilib iyo jiisan dhaxda ka gali doonaa ma sha Allah soo sokorti aan hadda ku darsaday een halkaana waxa iigu jirta een qamirisa iigu jirto ama leebito ma sha Allah ee qaadada aan ku heesto waa qaadaday ugu yaro maxal dhahay yariste oo loo isticmaalo shaahiga iyo waxyaabahaas lagu ya this is bunk marka een halkaan aan ku soo cabirtay burka waa een iyo hal xabo oo maxal dhahay ay taalo oo ukun eh so waxa ugu horeeyo inta qoyaanka ah oo qoyana isku qasi doona kadibna waxaan sameey doona burkan ku dari doona kadibna waxaan rabaa inaan asaga iyo aniga dagaalna dhaxmaro burka insha Allah een rooti aad iyo aad u jilcan waa arkayseen doolshe ah ma sha Allah inuu ku noqdo hadaa rabto cajiinka si fiican iskaga xash oo hadaa cajiinka xashin wax ku suurta galaya male ma ku macaa doono mana ku jilci doono wax waaweyn wuxuu naqana laakiin maasha Allah marka halkan waxaan ku soo shubtay aan ku soo diyaarsaday labo koobkan aan u jeediin koobka shaahiga hadda oo u jeediin caanaha iigu jiraan waa ka yar yahay koob yar waaye een maxal dhahay marka adiga shan koob aad samaysan kartaa kiila samaysan kartaa hal koob aad samaysan kartaa insha Allah marka soo dhawaada hadda gacanta la gali doona waana isku soo naqayna ma fahanteen sababtay tahay waxaan rabaa geedkan inaan meel soo saaro waa idin tusi doonaa laakiin insha Allah halkan baaquliga waan ka maxaal dhahay ka ridi doonaa halkaana isla tagi doonaa aniga asaga oo ah kabiska ama maxaal dhahay jikada korkeeda so halkaan ku xashi doonaa ama ku rifaaqi doonaa burkana arkayseen oo koobka ku jiro waxaan rabaa inaan gacmaha maxaal dhahay kaaga dhagdhaga sooma markuu jilcanya waxaan rabaa in la jilciyo waxaana la rabaa in maxaal dhahay si fiican loo xasho labadaas haddaa samaysid makaa halaabi doona burka waa dhardhaqay doonaa ma arkaysiin jeenis maa la dhaqooya jeenis yaa marka sidaasaa la rabaa inaa u xashtid xoogaaga u kala reebin asagaaba waa dareemay xataa markuu uu xashmo uma eka burka kaleento haddaa jiida burka markaasaas u xashto markaa gacantaada ku qabata haddaa jiida oo go-o ma xashno ama kuuma rifaaqna laakiin hadduu saas u jiidmo wuu ku rifaaqanya ama wuu ku xashanya waa diyaarsanya markuu saas u jiidmaayo laakiin hadaa jiido kuu soo go-o weli waxba ku dhiman waxaan marka waa kanaha hadda waa soo dhameeyey intaas uu isku naqdo arkaysiin fartaada xataa markaa ku riixdid wuu iska soo celinaya waxaa u maleysaa inay aariya ku jirto asaga dhan suuf suuf uu naqanaya asagooba la karinba maasha Allah almuhiim waa kanaha baaquliga saliid yaraan subagi meesha isku jiray koobkan dhac ku siiso iigaga dhagin waa iska dhigaayaa kadibna waxaan soo samay doonaa afaarihi hilibki iyo basashi iyo alaabti lagu dari lahaa so waa kanaha hilibki hadda meeshan ii yaallo basal kala nuuca ilaa afkayga beenka dhoor iyo barbarooniyaal kala nuuca waa kaas marka
شنكرون تيدي يا ريدو بيرتي يا ريدو هالكا اي تالو يا اند بي اي اند اوين اي ما جرتو هالكا سانكو ريدايا وحوغا اديغا دحدا كو ديفانيسا كدبنا ايدا كو يار يري هيسا دع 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 ادي حوغا وا وي اسكا تبر يرتا وا لكن كو نسقبا ما شاء الله ان وا كاس وا سو دياري هليبكي حد يرتان عجينكن وا كانا وا وجيدين ما شاء الله waxaan rabaa hadina aariyada ka bixiye dhac dhac waa isku celihaya kadibna laba cadan ka dhigaaya saastay tahay waa igu badan yahay ajinkan sida arkayseen ba horay waxa ku soo aragteen muufo asagoo muufo camal ah iyo asagoo rootiga aan ka sameey soo jabkan waa iska xagan iskaga riday oo iga badan yahay waxaan rabaa asoo hilib ku jirin inaan aan fidiyo on muufo ka dhigo iyo asagoo hilib ku jira jabka kaleento insha Allah jabkan waxaan rabaa inaan rooti ka dhigo waxa rata oo isticmaali karta nooc arata ka dhiga karta ana waxaan rabaa laakin maanta hal xabbo oo rooti kaliya ma kala jarjaray rootiyal yar yar kama dhigaay insha Allah waxaan rabaa rootigan jabkan dhan on soo gooyay jab aad weyn ma aha laakin waa jab normal ah en afur laba qof ah waaye laba qof afur kayda waaye en waana ani wiilkayga ma sha Allah so waa soo fidinaya xooga isbiidan ku furo fiidiyowga aad iiga dheeraaday ina ku caajistiina ma doonayo insha Allah en waa kan ha marka hadda hilibkiyan dhaxda ka gelina kadibna hadaa rabtid adu waa isku laabi kartaa waxaaga ii macaankiisa dhaxda uga jiraan maxaa la dhahay hadaa rabto isku laabi kartaa afka ka xiri kartaa kadibna foornada gasho kartaa hadii kalena ani sidaa yeela yeeli kartaa insha Allah aniga ma isku gidinayo waa isku gidi doonaa laakiin isku gidiskaas waxa ka sokeeyo waa jarjara geesahanka jarjara waa soo tidca waxaan ku dhahayaa shuushu maatinta loo tidcuha ka dhacayso mafahantiin marka waa kanaa jiis yar dhac yaa ilmaha way iska jecel yihiin wax nuuc kale markaa samaysid iyo hadda waa sambuuski uu hadaa fiirisid laakiin sambuus ahaan uma cunayaan oo sambuus ahaan ma ahan laakiin sambuuski wixii la gelihaayo le waaye jiiska ka saa'ida laakiin inta sambuuska la gelihaayo waaye haddana rootigaas way ka jecel yihiin sambuuska markaa u samaysid labadaba bir markaa sambuuska ay cunaan way nacaayaan sooma marka waa laga carab gidistaa marka sidaanan ku waa u jeeda geesaha waxaan tartiib ugu wadaa waxay tahay bacda meesha ku fidsan oo jikada aan ku sameeyay rabadaanka markuu dhalanayay jileec waaye mindidana way iga gaareysaa geedkaas waa geedka biisaha lagu jarjartaan ku jarjaray waa ka hadda waa xoogaa waa isku soo waa isku aadina marka saana tidcaana isdhaafsii haya adaa rabta kora hora u soo tidci kartaa hilibka xagiisa ani laakiin waxaan rabaa kaliya waxaan rabaa inaan isku dhaafsiyo sidaas oo hilibka meesha uu ka muuqdo iyo jiiska inaan isdhaafsiyo oo labadaas golba saas inaan isku dhaafsiyo kadibna way isku daboolmayaa kadibna hadhowti 10 minute meel dhigayaa markuu soo maxaa la dhahayay uu soo kaco ama soo fuuro 10 minute xataa maahana 5 minute 10 minute xataa uma baahno waqtigii afurkana waa la joogaa rootigii waa kanaha waxaan ku tidcay korkaasna waxaan uga soo tidcay hal xabo idima tusin waxaan dheerna hal xabo ku tidcay dhag aan korka uga qurxiyay laakiin sidaas asoo aad uga qurux badan mid kale intoo iiga qaloocdo hadda bud weyn u naqdo waxa waaye birta aan saaray uu ka dheeray birta bir laba bir aan heystaa birna yariis waaye tii yareedan saaray waa kanaha xoogaa yar gaduudkiisa xoogow iga naqda laakiin inaba caadi ma ahan xoogaa adiga saas gold qurux badan waaye laakiin dabka iga dafi tagay oo intaan damiyey aan howl kala qabsaday marka saa ogtihiinna ofinka kuleel waaye haddaa damisid wixii oo reedhi ah waxaa fiican inaa ka soo saartid marka maasha allah waa jarjarayaa softi macaan maxaa la dhahaye lagama sheekay karo ilmaha aaday u jecel yihiin afur qurux badan waaye caanaha booraha eho oo ama caanaha niidahan korka ka mariyay hadalka intaan sii wada maan idin sheegin laakiin ishiina macalinka heeda uu ku niyimidna waxaa mariyay male sidaas u gaduutay caanaha mariyay caanaha iyo waxaa haysatid ukuna korka ka mariyay caanaha mariyay waxba isma dhaanta marka waa kanaha sidaanu naqda rootiga waa ujeediin dhaxdiisana waa ujeediin wax ajiina iyo wax male waa ujeediin inuu duleelo jileec macaan ee waaye dadaa rootiga markuu saas weyn yahay u maleeya inuu maxaa la dhahaya rootiga baana ooliya ima laboraati ha naqdo wuxuu rabaa ha naqdo waa aragteen asoo cajiin weyn ha la geliyaa wuxuuna ka soo baxaa asoo qurux badan marka waa kanaha haddaay hore waxaa kusoo arkaysiin tidici waa la jarjaray laakiin waa iska qurux un tidica maahane wax macaanoo gooniyuu keenaya male macaantiisa waa waxa ku dhex jira waa kaas asoo qiiqaayo kuleelka waxaan ku dhahayaa
إن لقمة شيء كرو مركا ده هدا مدن هاي إيسار سبسكرايب إن حوجا يرو ماشي عنا يا وحيرة مشاري إيو محل هاي أما شرب بدن كودياريو هاي إن هد ماله رجبرة وحيسو تري مشاري ما هاني وحد هذا شربت له مركا خير بركة دين دافي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.